maamulka magaalada Boosaaso ayaa soo rogay awaamiir ku saabsan dhinaca nabadgelyada oo la xiriirta gaadiidka dadweynaha. Wariyeena Xasan Haykal ayaa warkan magaalada Boosaaso nooga soo diray. Maamulka degmada Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa awaamiir kala duwan waxa uu ku soo rogay tagaasida ka dhex shaqeysa gudaha magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari. Maamulka ayaa waxa uu sheegay in arintan ay gogol leeyihiin sidii loo xaqiijin lahaa amaanka magaalada Boosaaso muddooyinkii u dambeeyay ahaa mid soo xumaanayay, iyadoo magaalada Boosaaso muddooyinkii u dambeeyay ay ka dhaceen falal amni darro oo lagu dilay saraakiil ka tirsan dowladda Puntland. Haddaba duqa degmada Boosaaso injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo maanta kula hadlay goof gaar ah oo gaadiidkaasi lagu soo ururiyay ayaa waxa uu u sheegay gaadiidleyda gaar ahaan darawalada tagaasida in ay ka shaqeeyaan ammaanka loona sameyn doono lambaro iyo sidoo kale diiwaangelin. Haddaba duqa arrimahaasi ka hadlaya waxaa daladiisii ka mid ahaa waxaan hadda inay samaynay guddi kumeel gaar ah oo iskaashatada taksileyda magaalada Boosaaso. Wuxuu yeelan doonaa xafiis, waxaa nin walba uu noqon doonaa mid ka duwan gashan xafiiskaas, sistamkiisa la hayo. Inta diwaan gashan halka 70 gaari ku dhow, wixii ka baxsan oo aan diwaan gashanayn oo aan ku qornayn dokumentiga ay dawladdu hayso, kulli diwaan baa laydinka hayaa. Gaari caadi ah qaybi la soo degtaa, qaybi taksi la soo degtaa, fiisha baraa baa haysa. Laakiin darawalka gaariga wada iyo qofka maxayta iskale iyo maxayta intaba annaga noo diwaan gashay ahaa, wax isku khaldamaya ma jiraan. Iskaashata yeelanaysaan stiker taksi ku qoran tahay gaari kasta yeelanaya, kuwa ku xaragoonaya waa la istaajinaya. Soo maydi arago dhibaatada ilma soo gaari. Waxaanu samayn doonaa stiker weyn oo laisla gartay oo taxi service ku qoran tahay Boosaaso labada dhinacba ah, iyo calaamada taxi oo dusha ka taagan. Waxaanu noqon doonaa tagaasida Boosaaso wacayna, waxaanu shalay isla soo qaadnay laba shift. Waad cabateen cabashadiinnii, kadib waxaanu garowsannay cabashadiinnii, waxaanu isla garannay inaan wada tash iyo waqtiyo badan iyo ka baaraandegid iyo diiwaangelin guud oo taksiyada magaalada ka shaqeeya ma ku filan yihiin, ma ka badan yihiin, ma dhibba isku hayaan, aan inagu ka wada tashano. Iskaashatada inuu ka tashato, waxaan fariin u dirayaa oo fariintaan rabaa inaa mediona ku soo celceliyaan, idinkuna aad gaarsiisaan kuwa aan maanta halkan joogo. Shan beri baa la haystaa, speaker baa la dejin doonaa. Nin walba dawladda hoose cid ka khaldamaysa ma jirtaan filaya. Nin walba oo aan hadda diwaan gashanayn wuxuu iman doonaa dawladda hoose, wuxuu iman doonaa labada nin oo halkaa taagan, Cabdixakiin iyo Mukhtaar. Iyaga ayaa diwaan gelin doona, xafiis baan u samaynay. Nin walba oo aan hadda diwaan gashanayn nimankaas diwaan gelin doona. Waxaa la rabaa inaad ka shaqeysaan dadkiina iyo dalkiina. Public service baad qabataan oo khidmad shaqsiyadeed aad ku qaadataan, laakiin waxaad ka shaqeysaan in dambuud. Qof baad u adeegaysaan, qof baad u shaqeynaysaan. Waxaa la rabaa inaad ka shaqeysaan nabadgelyada iyo xasilloonida. Talaabadan uu qaaday maamulka degmada Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo sanadka 2017 ay qaadaan, taasoo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Boosaaso. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.